aslaamu caleykum saaxiibayaal walaalayaal soo dhowaada muuqaalkeenna waxaan doonayaa inaan kusoo koobo lix qodob aan isleeyahay waxay naga caawinayaan inaan nafaheena ka adkaano amaba legdanka aan kula jirno nafteena inaan ka guulaysano waayo waxaan ogsoonahay tartanka ugu adag ee qofka biniaadamkaugalaa waa tartanka uula gelayo naftiisa sufyaan athawri oo ah culimadii waaweyneyade islaamka ayaa wax laga haya hadal ahaa maa caalajtu shay-an ashada calaya min nafsi maan daaweynin iskumaan dayn inaan daaweyo shay igaga adag naftayda inaan tarbiyeeyo oan jidka sada ku rido maratan calaya oo maratan liya marna anigaga lagadaayo waga adkaa maraanigdaraaed qofku inuu naftiisa tarbiyeeyo oo jidka saxda u ku ridaa waa horumarkiisa labada daaroodba way waxaansoonahay naftu ma ogola adduunyadana wixii horumarkeedu ku jiray inay sameyso ay tacabto oo ay kaacaakufto oo ay dhidido oo ay wax akhrisato ooay habeenkii soo jeedo oo wa fadhigku direerka social media aiska kaan taroosho ma awoodo ee waxaase ku cararaysaa sidoo kale ma rabto naftu inay salaadaha iyo cibaadaadkii iyo dhammaan wax kastoo aakhiradeyna wanaajinay inlagu qasbo sonkimarabto laakiin maaa loo baahan yahay waa in dagaal adag lagalna na isdhiibin hadaa suaalkale uwediyint muqaala bilaabin maxaa sababunoqoin dadka qaarna meel sare gaaaan kuw kala halkoodataagaaa agay i jawaabta lasoo degdegnoaadhano de way dadaaleenkuw kale kuwana may dadaali sa lkn in kuwa dadaalaan kuwana dadaali waayan maa waxa keenay qoladan horana naftood ka adkaatay qoladan kalena naftoodiigsiqr manitakada ilaahhu hawaahu bal ka waran kuwa naftooda ka dhigtay ila naftoodi waay fartan way samaynayan wi ay ka reebtana waysaga haaya na wayaabihi wanaagsan cibaadadkii iyo horumarkidhaba kareebswayab wanaagsa fudfud wcabdilahibn cumar radialaahu canhu ayaa niba yimiisagooweydiinaa waxaad ii sheegtaa jihaadka iyo fadligiisa iga sheeke kadib deeana cabdulaahi waxa kuyidi waxaad ku jihaadaa naftaada afdal jihaad waajihaadka aad lagelayso naftaada isagaa jihaadka hadaad ka dhabayso oaad ku guuleysato markaasa jihaadka kale gaalada lalagelay kaguuleysankar laakin qof naftiisii ka guuleysan waay lajihaadi kariway gaalna wabaktarimay marnaftd ortusoojwaaruntiisa hadii aad naftaada ka adkaan weydo cid kalena la jihaadi kari mayso isbedelka waxauu ka bilaama daakhilka iyo qofka naftiisa ka bilaama qofku marka kooaa nu naftiisa ka adkaado uu la legdamo uu dariiqa cad ku rido uu keenada ujiido markaasu toos noqonay hadii intaan hordhecen kagasoo gudubno aanu gudubno qodobada aynuisleenahay waxay naga caawineysaa inaan nafteena ka adkaano oo ka guuleysano lagdanka kula jirnolagdnownoqonay cibaadaadka kula dadaal naftaada dhammaan cibaadooyinku ilaahay amray si gaar ahaaneed kuwa waajibkaa waa inaad naftaada ku qasabto inay samayso taasi waxay kaa caawinaysaa inay naftaada noqoto mid dabacsan oo layina oo la leexin karo oo la duduwi karo qalaylkii iyo qalbiqalaylkii qafladdii waxaasoo dhanwa kaa baxayaa si gaar ahaaneed shanta salaadood salaaduhu waxay kaa caawinayaan inuu jadwalkaagu saxmo shan salaadoo markaad maalin kasa tukato waaat qof jadwalkiisusaanyahay ooisugu beeganyaayataa salaada jadwal ka dhigankarta markaa doonyso iaa waxbarato ama naftaad horumariso alad jdigari aralad suba kadib waa rilabqaa hukadimaaajid maralowaariaalaada ca kadib hw hawshaa qabsanay salaada maqrib kadib yo shadheoda waqbhwhkqwa baranaya ishaaye markaan tukado hawlahaasaa samaynayaa yacni anugu ma garanayo say jadwalkiis u hagaagi doon qofaan salaadaha tukanin jadwalkaaguwa adagta inuu hagaago aasaasaladtukai marka qodobka koowaad aynaga caawinyfeka adkaano waainaan cibaadaada kula dadaalno si gaar ahaan salaada sidoo kale isaguna waa muhiima sonka wa cibaado aadau muhiim markalaga hadlayo tarbiyeyna naftasonku waaay muhimwey sanadkii hal mar sababta loo yibi bil xidhiidhala soomo waa i nafta lagu tarbiyey lalku tataqunbsbidi layo n naftaadtoosto ooay xaqi si fiica u qaadtoay raacdo ayuu soonk naga caawina sioo kale shahwaadkiina qaadanayy yo wayaabhii odhan inay burburiso inta aan soomanahay nafteenu ayaynaga caawinaysaa mar waxyaabaha ajarkiisu aadka u yahay aan la xisaabin karin cibaadaadka aan ajarkooda la xisaabin karin ayuu ku jiraa isaguna nomber on ka yahay si gaar ahaaneed wakhtigan fitanka iyo balaayada iyo sharka oo dhami jiro dhalinyartu inay soomaan aad baan ugula talin lahaa markaad dhalinyaro tahay inaad wiiggii maalin amba laba usbuuc oo kale ka soontid sida khamiista amba isniintaoo kale inaad soontid haddii aad awoodeyna hal maalin oo kale hadii kalsbuucdhaafo kale inaad usoontid amba ayaamul biidkakale inaad soontid adugu <laughs> soonku waa qayb kamida tarbiyeynta nafta cibaadaadka qaybaha ugu awooda badan bu ku jiraa markaa soon ha kuugu jiro jadwalkaaga bishii dhowr maalmood inaad ka soontid sidoo kale waxaa muhiima cibaadaadka muhiimka i nafta lagu tarbiyeyn karo waaa kamid digrigii ilaaha xuskiisi inaad in badan ilaahay xusto qur-aanka inaad akhrido inaad ku dadabirto qur-an qalbigag soo jeedo marqrriqr tafsiirkis bartid inad noqotid qof waig ka gdhow aadiista siiradi nabiga ariya taas waa ka caawins in jidka toosa markudhacdo aaab wanaagsan aad yeelatid qalbigaagu dego qof wanaagsan oo nadiifa inaad noqotid bay taas naga caawins markcibadd udadaano mar rqdobkoaad waankadhig cibaddkg auyuaadhamaqodobka labaadna waxa uu noqonayaa naftaada ku samey xisaabtan joogto ah la xisaabta naftaada cumar ibni khadaab baa laga hayaa radiallaahu canhum qaal ah amba qoraal hadal macnihiisu ahaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu warnafihina xisaabiya intaan la xisaabinin naftaada inaad xisaabtan ladaba taagnaato waxay kaa caawinaysaa inaad hagaajiso wiii maanta ka qaldamasi bril qalda mara qofin isaaba joogmi habeenkasta marku aad furaashkaaga dultagto xisaabtan maanta maxaakuusoo kordhay maaad samaysay horumarin nt natamaysa aa qaldamay maantagafaf ilaantu <laughs> gaftawaaab laga reebad samaysay macaasi nooci u dhacday ilaahm toobad keentay casootoosonlog marka aad sidaa habeen <muchas> kasta naftaada ula xisaabtanto waxaad u dhowdahay inaad ka guuleysato waxaad iska ilaalinaysaa qaladkii shalay kaa dhacay inuu maanta kaa dhacaadiska ilaalinaysaa waayo xalay toolead naftaada canaanatoaad tii waxaasaad samaysay mardambe ha samaynin qof baraarugsan baad noqonaysaa oo naftiisa xisaab kula jira maalin kastaaba way ka wanaagsanaanaysaa maalinkaagii shalay toole marka xisaabtu aadbay muhiimtay qofku naftiisa inuu xisaabiyaa waa aadbay muhiimtay marka la eegay tarbiyeynta nafta qur-aankana aadbay ugu jirtaa in allaha sariicul xisaab erag xisaab amba ka waramaya amba xidiirlale in xisaab la gelayo aaadiisti qur-aankaba aad bay ugu jirtaa gusoo noqnoqonys marka qodoba labaad wuu noqonay nafaheena aan la xisaabtano si joogta habeen kastaba war maxaa isoo kordhay maanta war maxaa iga dhacay warmayoaaoaasamat alaalmatahay mise waa xaaraan aakhiradayda acmaal intii laaleeg baan u sameeyey maanta maxaan xumaan iga dhacay maanta qalad maxaa iga dhacay su-aalahaasoo dhan inaad isweydiisaa waa muhiim weye waaaduyau iska koobantay safarbaanujira qodobka saddexaad eenaga caawinayee nafteena inaan tarbiyeynaa waxauu noqonaya wakhtiyada aad firaaqada leedahay kaga horreen naftaada inaad ku mashquuliso khayrka intaana iyadu kugu mashquulini sharka waxaan ogsoonnahay walaalayaal nafta haddii la mashquulin waayo oo khayrka lagu mashquulin waayo markaba sharkay kugu mashquulinaysaa taas wwa xaqiiqocad weyn marka si naftaada aad uga adkaato markaad firaqo heshidba si gaa ah mrk dhaliyaroaywtird wa dil we wliba dhaliyarad hadii aad naftaada mashquulin weydo wyaab kal wanaagsanyn oo balwaduhu kw a kayihiinbu naftaad kug qasbay mawatiy firada hska joogi naftaad mashquul si uga adkaato horumaru gaadho aaab wanaagsan tag waxbarasho fiicanoo kuwaaltilo aad wanaagsan raadso hadii wa kalaa qaboyao cibaadayso kitaabka qur-aank soo qaado ahriso buug halka ku yaala ari qof mashquulisan noqo socal mdia laska meeraysaa laska dhe fadiy iywaaada iska joojkqybnafsilnmarwtiya ir lay nafteea aka guuleyatwnao heowng maquli طريقة قلو عن هدي أينان إنه كجه الرينين قدم كأفرادنا وحول نقول يا سميسو أصحاب وناكسن أو كوع النفط هذا صاحب سامين آد وين لو شر هرنا من كهذا لي ديو مهمة يبان واحد لنا حتى قرآن كون تاسو ساحبك صاحب كسوع يا ويلة ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا warhoogeyge miyaanan hebel saaxiib ka dhigteenoo aan ka fogaado intaan aduunyada joogay laqad adalanii can dikri bacda idjaaani hanuunkii iyo dikrigiibu iga lumeeyey marku i yimi kadib n saaiibada qaar baa adigoo toosnaa oo saxnaabay ku imanayaan noloshaadi way kala tuurayaanba horaana hadal wanaagsan dadkii wan wanaagsanaabaa maqaalanba hadal baa laga haya ahaa waxaa doorataa asaab aad ka qajilayso inaad dhexdooda ku samayso xumaanta sidoo kale waxaad ka fogaataa asaab aad ka qajilayso inaad dhexooda ku samayso wanaag asaabta qaarba hadday ku arkaan marka laeedaamo adigoo salaada usii kacaya way kula yaabayaanba waay kanayaan waryaakani waa daacade salaadaha warnamari atukataad tsaaaalagu eegawashee culsbasocotaadauleya w kale waa asaab xun wey isaga tag dad marka salaada laeedaamo masaajidka ukacay dad wixii xunka odhanay waxaas hebeloma wanaagsan saaiibkaayaa tahay faraha ka qaad waaas walaal horumarkaa kuma jira iskadaa asaab wanaagsan samaysa oo kugu caawisa oo ku xasuusisa oo inta badan horumarka kasheekaynaysa oo dunidus horumartay kasheekaysanaysa ka fogo kuwa qabiilka ka sheekeysanaya ree hebelbaa waxaan sameeyey anagu heblaaya waxaan samaysay waxaankalaa daawaday halkan baan abooday yani dadka noloshoodu ay ku soo ururtay ashkhaasta ee maskaxooda aadka ay u hooseyso ee garaafka garaadkoodu meesha hoose u taagan yahay ka fogow si aad naftaada uga adkaato iyaduna waa qodobka afraad weeyaan qodobka shanaadna waxauu noqonayaa naftaada kala fogow meelaha halista ah maxaan uga jeednaa meelaha halista ah ilaahay subxaanahu watacaala waxauu leyay kitaabkiisa kuleeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka warnafiina ha ku tuuruna meelaha halaaga halaagaasumaha halaaga fiisikaal ahaan ama jismi ahaan naftu ae u halaagsamaysa dhaawacu dhibku soo gaarayso xataa meelaha naftaada damiirkeeda iyo fikirkeeda hadii aad geyso uu dhaawacmayo inaad kala fogaataa aada bay muhiimuta iyadana waayo naftu waxay u saamoobaysaa si aanad ogeynba waxaan kuu saameynayaa meelaha aan wanaagsanayn ee dadka xumxumysugu imanayaan qoraalada aan fiicnayn fidiyowyada aan wanaagsanayn filmaanta aan fiicnayne musalsalaadka wax kasta oo naftaada bedeli kara oo dhaqankaagii wanaagsanaaye soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo sharaftii iyo qiimihii aadlahayd iyo dhalinyaronimadaadii dhaawici kara kala fogow naftaada waayo dadka qaar baa waxay gelayaan meelo aan wanaagsaneyn naftnaftk aga waad ka adagtahay laakiin naftaadu maalinba waxbaa ku kordhaya

qodobka ugu dambeeya waxau noqonayaa nafaheena aau kaashanayno inaan ka adkaana ducayso oo ilaahay bari ducadu aadbay muhiimutahay inuu qofku ducaystaa wwaa muhiim wey qofku keligii waxbama qabsan karo hadaanu ilay caawinnl sadaraaee ba nabigu sallahu cale wasla markastu hadal abauba fururaywkamiduadiisa wanacuudu bika min shuruuri anfusina

lixdaa qodob aadbay muhiim yihiin waxaan ku gabagabeyneyna waxaa jirta dood dheer iyaduna oo marka nafta laga hadlayo ay qolyaafalasia kadoodaa nafabiniaadamashab usamysant masharlowba mise waa kheyrlow dood dheer oo ay falaasifo nimabadn ku doodeen oo hadalkaa dhexmartayjiraoo ku saabsan qodobka isaga ah hadan sawrna doodaas dadku waxay u qeybsamayaan qolyaaa sadex qybood sadex ry waaweynbaa kasoo baxay قولي لي نفط مركي ده هرب الشرب يو سماي سنت يو النف حمانت الرادين يسوي الشر صعنة يا يجو دليشنا يا حاو يأذن مركي كنا ده أي كسب جيت كي عونان أولي كنا ل... دي يود جنب يكو شرين جيت في كل ياتي لقى رهيب بعنان شرك النفط ده سو كل واحد دليشنا يا آيات كي سورة البقرة بلو جود كو شري ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة iyaguna ay gu jawaabeen qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayassiku dimaaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka ma waxaad arlada keenaysaa cid fasahaadisa oo dhiig kudaadisa waa ly ayada walaga qaadanayaa biniaadamku sidiisain fasahaad iyo dhiig daadin dbaato mysa qolo kale ayaa iyaguna waxay leeyihiin maya ee nafta biniaadamku waa khaali marka ay dhalato waxba kuma jiraanba waa naf maran

u ilaahay kusheegayo iyo axaadiis badan inay naftu markeeda horaba fidro wa la kudhalatay oo nabigu s kulu mawluudin yuuladu cal afira mid kasto ladhala waalagu dhalay fidrada aabihiibaa kahigaya yahuudi amaba majuusi amaba nasraanisiale qurll firat allahi latii faara naas alyha ayaadkaasoo dhanbe kahorimaa fidrada u ilahal wa lagu dhashaa laguma dhalaa qofk isagoo maran buu dhalanaya waxaa jirta qolada saddexaad riyigooda ooay u badan yahiin culamaaul islaam oo leh maya qofka baniaadamka fitraa lagu dhalaa oo fitrada uu sheegay nabigu u leeyahy kullu mawluudin yuuladu cala alfitra cid kastoo la dhalayaba waxaa lagu dhalaa fitrada fidrada macnaheed waxweeye yani qofkan waa qof qaabiliya lil khayr leh oo kheyrka qaabili kala oo shar markiisa horeba aanu samaysnayn waana siduu ilaahay ugu tala galay ee culimmaduna ay u badanyihiin

هل كان سنكوكي مقال كنا وولالكن مبارك علي هجر.